لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، halkan waxaan ka galeynaa casharkii 72-aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 65-aad ee suuratu Nisa. Waxaan casharkeenii hore dhammaadkiisa ku soo sheegnay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu yiri rasuulka aan soo dirnay, sababta aan u soo dirnay waxa weeye in la addeeco ee ma ahan in la khilaafo oo la agmaro oo la nibcaysto oo la diido oo meel xukumkii uu asagu soo saaray lagu raali noqon waayo. Dadkuna haddii ay markay dulmiga sameeyeen, gaar ahaan munaafiqiintii, ee ay ku raali noqon waayeen nebiga xukunkiisa, hadday u imaan lahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ilaahay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, rasuulkuna uu u dembi dhaaf dalbi lahaa ilaahay inuu toobadda ka aqbalaya ayay ogaan lahaayeen una u naxariisanaya. Casharkeennu aayadda uu ka bilaabanaya maantay waa aayad tusinaysa maqaamka iyo tacdiimka ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga uu siiyey, sidoo kale qofkii nebi maxamed xukumkiisa aan ku raali noqon ama aan addeecin oo aan ku farxin inuusan iimaan lahayn ayay tusinaysaa. ilaahay wuxuu leeyahay falaa warabbika falaadan laadan, macnaheeda waa macnaha culimmadu waa siyaada yiraah macno ahaan sila yiraahdan falaa warabbika, rabbigaaga ayaan ku dhaartay xabiibka maxamedahow, alla ayaa dhaaranaya oo isku dhaaranaya. Laa yu'minuuna, ma ay rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaa xaakim dhigtaan, xukumka ay kuu dhiibtaan, fiimaa kii dhexdiisana ay xukumka kuu dhiibtaan, shajara dheeh galay baynahum dhexdood, oo wixii la isku qabsaday ee ciddale la aqoon waaya ilaahay xukumkiisa kuu dhiibtaan. Thumma intaa ka bacdina, laa yajiduu aysan helin fii anfusihim, nafafyaalkooda dhexdooda, xarajan ciriiri iyo shaki aysan helin, mimaa kiina aysan xiriiri ka helin qadayta aad xukumisay, oo wayusallimuu ayna hoggaansamaan tasliiman hoggaansamid. ilaahay wuxuu leeyahay qofka marka iimaan runa laga helayo, koo waxaa shardiya wixii uu aqoon waayo xukumkooda inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ula soo noqdo, ee inuu yiraahdo sidii munaafiqiintii casharkeennii hore aan uga soo hadalnay ay sameeyeen, aan daaquudka aadna iyo kacab bin ashraf aadna iyo meel kale aadna oo ay ku qanci waayaan xukumka rasuulka, taas sax ma aha. Koo marka waa inay ku raalli noqdaan adiga xukumkaaga. Labo, waa in ay markaad xukumisid ka bacdina ayaan shaki uusa jirino ama rasuulku idin dulmiyey iyo sidii saxda ahayd amuusan in ku xukmin iyo waa inaysa ku qanci waayeen. Haddana waa inay u hoggaansamaan saddexdaa shardi. Markii la helo iimaankoodu waa sax, waa niman ku raacsan oo kugu qanacsan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan. Falaa warabbika, rabbigaagaan ku dhaarta xabiibka maxamedow, ilaahay baa naftiisa ku dhaaranaya sida uu u adkeeyey qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam khilaafsan ama xukumkiisa aan ku raalli ahayn dembiga uu leeyahay. ilaahay wuxuu leeyahay rabbigaagaan ku dhaartae, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaa xaakim yeeshaan, fiimaa kii dhexdiisa ay kaaga xaakim yeeshaan, shajara dheeh galay baynahum dhexdooda. Oo dadka muuminiinta waxaa la rabaa, waxa ay u baahan yihiin inay xukun u helaan waa inay la aadaan diinta rasuulka, diinta rasuulka lala soo dejiyey, kitaabkii ilaahay iyo sunnadii rasuulka inay la aadaan weeye. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam xaq waxaa ahayn lamuusan imaan, waa xaq oo ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimid. Xaqaas marka maadaama qofkii uu hubo inay xaq yihiin waa inuu xaqaas u laabtaa. marka rasuulkii intuu joogay asagay xukumtamayaan, haddii uu dhintana sunnadiisii ayaa taalla iyo qur-aankii.
wixii lala soo dirayaa leh ilaa ay kaa xaakim yeeshaan fii maa kii dhexdiisa ay kaaga xaakim yeeshaan shajara dheeh galay baynahum dhexdooda oo la isku qabsado yacnii cidda lala aqoon waaye uma laa yajidu haddana aysan helin fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda aysan ka helin xarajan ciriiri iyo shaki mimaa kii xaggiisa ayse ciriiri iyo shaki ka helin qadayta aada xukmisay waa inaysan wixii aada xukmisay oo aada tiri hebela iska leh waa inaysan shaki iyo ciriiri ka helin oo hadda markii munaafiqii iyo yahuudigii nebiga u yimaadeen yahuudigii oo yahuudnimadkiisu cad yahay ayaa ku raali noqday xukunkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam munaafiqii sheeganaya inuu muminiinta ka mid yahayna uu ku raali noqon waayo markaasuu yidhi sayid cumar aan u tagno marka u fiirso iimaan inuusan lahaynay caddaynaysaa wayusallimu oo ayna hoggaansamaan tasliiman hoggaansamid markii la xukmiyo kabacdi waa inay raacaan oo yidhaahdaan sax weeye alla ilaaha sida rasuulku uu u xukmiyey calayhi salaatu wasalaam waa sax aayaddu marka waxay ku soo degtay oo aayadahan oo dhan ka hadlayaan labadii nin yahuudigii iyo munaafiqii iyo cid kastoo waddadaas qaada ilaa qiyaami saaca ilaa qiyaami saaca ciddii shariicada islaamka inta wax loogu xukmiyo ku qanci weysa waxa weeye taas waa qofkaasi dulmigaasu ku jiraya iimaan la-aantaas macnaheedu ma ahan marka qofka waa isdhihi karaa mathalanba haddii oo uu dad kale u xukuntamo ama culummadii iyo hadda mathalanba waqtigan lagu jiro qofku hadduu yidhaahdo mathalanba wadaadkaasi si cadaalada wax iguma soorin ee uu macnaha yidhaahdo waxaan ka qaadanayaa rafcaanaan ka qaadanayaa shiikh kale la iige ama max kale taas ma ahan macnaheedu inuu iimaankiisu xun yahay ee uu ka shaki karaa qofku dadkan caadiga oo shiikhii caadigaah waa uu arki karaa inuu ka eexday ama laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeye haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo tago shareecada islaamka shareecada islaamku inay kaa eexatay ha aaminin laakiin waa isdhihi karaa qofku oo macnaheedu ma ahan qofku inuusan isdhihi karin qofkaasi si saxa wax kuguma xugmin kitaabka ilaahay saxuu sheegayaa sunnadana saxay sheegaysaa laakiin wadaadkaasi sidii saxda aheyd ma marin ee waa iga hiiliya ama waxbuu qaata hadduu qofku yidhaha kuma gaaloobaya taas yaan fahamku yuusan noqon inaan qofku uusan cod soo celi karin shareecada islaamku waa qabtaa qofku haddii uu arko xukunkaasi sidii saxda aheyd inuusan u dhicin inuu dacwo kale soo kor yeelo laakiin rasuulkii iyo marka laga hadlaya calayhi salaatu wasalaam waa rasuulku wuxuu xukmiyey waa in shaki qofka ayse ka gelin waa inuu u hoggaansama waa inuu u xukuntamana ku faraxsan yahay bal meel kale waa inuusan u xukuntamin laakiin dadkii dambe oo ka dambeeyey macnaha gaar ahaan hadda waqtigan lagu jiro qofka wixii loo xukmiyo hadduu u arka xukunkaasi sidii saxda ahayd uusan u dhicin ee sidii kitaabka ay ugu taallay aan loogu ridin dacwadu soo cesho kara ilaahay marka nimankii uu kasii hadlaya munaafiqiintii oo wuxuu leeyahay dembiga galeen soomaa oo rasuulkii usoo xukuntami waayeen dembiga ay galeen marka haddaba ummadihii hore dembi markay galaan ee ay toobad keenayaan ilaahay wuxuu leeyahay toobadkeenkooda waxaan ka dhigi jirnay sidii reer bani israa'iil oo kale inay naftooda dilaan marka ka waramaa ilaahay leeyahay haddii aan dhihi lahayn maanta qaladkaa gasheen toobadkeenkiisu waxa weeye inaad isdishaan ma samay lahaayeen taasaa ilahay noo sheegaya ilaahay wuxuu leeyay walow anna annagu katabnaa haddaan waajib yeeli lahayn oo qori lahayn calayhim korkooda an iqtuluu dila anfusakum naftiina dila haddaan ku waajib yeeli lahayn aw ikhrujuu baxa min diyaarikum guryihiina ka baxa haddaan dhihi lahayn maa facaluuhu ma ayse sameeyeen ilaa qaliilun wax yar oo minhum ayaa kamida maahan ilaahay wuxuu leeyahay walow annahum ayagu facaluu hadday samay lahaayeen maa yuucaduuna waxa lagu wacdinayo bihi kaas lakaana khayran kaas ayaa u khayr badnaa lahaa lahum ayaga wa ashadda una darnaa lahaa tahbiitan sugidda oo iimaankooda la sugo ilaahay wuxuu leeyahay nimankaa hadda xukumkii rasuulkay diideen calayhi salaatu wasalaam waa ku qanci waayeen dembi weynay galeen marka dembigaas toobaddiisa haddaan ka dhigi lahayn in ay naftooda dilaan oon dhihi lahayn naftiina dila faqtuluu anfusakum sidii reer bani israa'iil loo yiri ama aan guryahooda ka baxa dhihi lahayn ma aysan sameyn
qayb yar ayaa samay lahayd oo Ilaahay leh inta kala ma sameeyin macnaha amarka Ilaahay ma isa yeelan laakiin haday samay lahayn wax lagu wacdinayo lagu waaninayo taasa u fiicnaa lahayd iimaankoodana u sugid badnaa lahayd oo xaqiiqi lahayd marka waa markastaba Ilaahay wuxuu cadeynayaa in nimankaasi munaafiqiinta ee muuminiinta ku dhex jira ay iska daba wareeg iyo khayaano ay la dhex fadhiyaan walaw anna anagu katabna hadaan qori lahayn oo ku waajib yeeli lahayn calaam korkooda aniqtulu anfusakum aniqtulu dila hadaan ku waajib yeeli lahayn anfusakum nafayalkin aw ikhrujuu baha min diyaarikum gurihiina ka baxa hadaan ku waajib yeeli lahayn macnaha qatla anfusihim wal aw ilkhuruj min diyaarihim hadaan ku waajib yeeli lahayn ma facaluuhu ma aysa sameeyeen waxaas la soo sheegay oo amarkaas alla ma yeelan sidii reer bani Israa'iil u macnaha loo amray hadii loo fari lahaa ma aysa yeelan ilaa qaliilun wax yar ma ahana oo minhum ayaa kamid qayb yar ayaa amarkaas yeeli lahayd uu Ilaahay waa ogyahay walaw annahum ayagu facalu haday laakiin samay lahaayeen ma yucaduuna waxa lagu wacdinaya bihi kaas lakaana kaas ficilkaas ayaa khayran u khayr badnaa lahaa allahum ayaga oo ba u wanaagsanaa lahaa waxa ay hadda ku jiraan taas ayaa ugu fiicnaa lahayd wa ashadda oona darnaasha badnaa lahayd oo adkaa lahayd tasbiitan sugid iimaankooda la sugo iyo xaqiijin iimaankooda la xaqiijiyo oo marba haddii ay amarka la qaadanayaan wixii la yiraahdo xataa naftiina dila haddii alla ku waajib yeelo ay qaadanayaan arintaasi waxay tusinaysaa in iimaankoodu sax yahay ay tusinaysaa laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay xataa saas ma aysa sameeyeen waa la og yahay laakiin inay sameeyaan oo khayr badnaa lahayd oo iimaankooda xaqiiqi lahayd wa idan hadaba haddii iimaankoodu sugnaa lahaa la aataynaahum waxaan sii lahayn min ladunna annaga agteenna waxaan ka sii lahayn ajran ajr cadiiman weyn ajr weynaan sii lahayn oo jannadaan gelin lahayn Ilaahay sawaab weynaan sii lahayn haddii iimaankoodu sugnaa lahaa laakiin hadda iimaankoodu sugnayno waa munaafiqiin oo rasuulkii diiday calayhi salaatu wasalaam wa idan hadaba oo haddii iimaankoodu sugnaa lahaa oo ayagu ay sugnaa lahaayeen la aataynaahum waan sii lahayn min ladunna agteenna alla leeyahay ajran ajr ayaan ka sii lahayn ajarkaasoo cadiiman weyno yacnii jannadii ayaa la sii lahaa iyo ridaa ilaahay walahadaynaahum waxaana ku hanuuni lahayn siraatan wado mustaqiiman toosan wado toosanoo diintii islaamka ku hanuuni lahayn uu ilaahay leeyahay hadda marka waxaa diiday in diinta islaamka lagu hanuuniyo ee ay munaafiqnimadka u qarsanayaan amarkii allay diiday oo amarka allaba oo xuguntankii rasuulka iyo wax kastoo alla faraba hoose ka diidayaan waa munaafiqiin munaafiqi weyn marka ma mudna in lagu hanuuniyo wadadii saxda ahayd walahadaynaahum waxaana ku hanuuni lahayn uu ilaahay leeyahay siraatan wado mustaqiiman toosano diinta islaamka ah waman yuti'i allaha ilaahay qofkii adeeca war rasuula iyo ilaahay rasuulkiisa rasuulka qofkii adeeca fa ulaa'ika kuwaasi maca alladiina kuwa micigooda ayay ahaanayaan ancama allaahu ilaahay uu u nicmeeyey calayhim korkooda oo min annabiyiina nabiyaalkiiya wasidiiqiina kuwii runbadanayaasha ahaa washuhadaa'i iyo kuwii shahiiday iyo wasaalixiina kuwii kale ee wan wanaagsanaa ee saalixiinta ahay oo intaas ka soo haray waxaasuna ulaa'ika kuwaas ayaana wanaagsanaaday rafiiqan rafiiq ahaan u wanaagsanaaday dalika kaas oo ah in kuwaas micigooda la noqday alfadlu waa fadli oo min allah ilaahay xaggiisa ka ahaaday wakafaa billaahi ilaahay ayaana ku filan caliiman mid wax og ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu na leeyahay aayaddan wuxuu nooga sheegayaa aayaddan waxay tusinaysaa jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylka ilaahay iyo tabaciyada la raaco ilaahay iyo rasuulkiisa awaamirtooda la raacay waxa lagu gaaray ayaddan sabab nusuulkeeda ilaa macnayaal badan lagu sheegaa waxaa ka mid ahaa in la yiri asxaabtii qayb ka mid ayaa waxay yiraahdeen rasuulka ilaahayow haddii aan jannada galno adigu meel sare ayaa tagaysaa annaguna meel hoosan galayna marka kuma arkayno waxaa kaloo la yiraahdaa asxaabtii qayb ka mid ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ta u yimaadeen ay waxay rasuulka ilaahayow markii aan gurigayga joogo waxaan xusiisanayaa dhimashadayda iyo dhimashadaada
waxana garanaya in aanan ku arki doonin marka ma joogi karo waa in aan inta soo carrahada ku imaado oo aan indhaha ka buuxsado marka aayadu sabab nuzul kala duwan weeye aayadana ilaahay soo dajiyay oo ilaahay u leeyahay qofkii alla iyo rasuulka adeecay hadhow maalinka qiyaamo waxay micigooda noqonayaan kuwa alla u naxmeeyay oo waa kuwa waa anbiyaadi iyo sidiiqiinti shuhadadi saalixiinti kuwaas ayuu micigooda noqonayaa qofku noqoshada micigeeda macnaha waxa laga wadaa ma ahan qofkan oo rasuulka jecel iyo rasuulku in ay isku meel ay fariisanayaan oo jannada ka isku aaka degayaan waxa laga wadaa markii ay doonaan ayay arki karaan markii ay doonaan ay soo booqan karaan markii ay doonaan ay la fariisan karaan ayaa laga wadaa ha macnaha ma ahan rasuulka booskiisa in ay degayaan dadka kale iyo rasuulsha kaleba meelaha ay degayaan oo ambiyadu sarreysa in dadka kale ay degayaan ma ahane laakiin aragtidooda iyo soo booqashadooda iyo la fariisigooda iyo kuwaasaa laga hadlayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas uu nicmeeyey waa kuwii faatixada aan ku soo marnay inaan ku ducaysano in alle wadadooda nagu daro oo waxa weeye ilaahay uu na soo baray inaan idhaahno اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم إله كو أد أن نعم يسي وددو دي نغوها نوني صراط المستقيم كو كواس وددو دي كو أن وي مركة إله أن نغرد كو راعة وكو دي صدا سي أن هدو مالك قيامه نبي عليه الصلاة والسلام معي جيس أن نقن إله وحولي ومن يدعي الله إله قفك أدعي وحي أوفري إله قفك فرطوما وحي أكرر بين كربتوما والرسول الرسول كان قفكي أدعو حقي رسولك أولي مد عليه الصلاة والسلام قفكي قاطو النبي كودي صدا فأولئك كواسي مع الذين ضدكي معقودة أيين نقونيا أنعم الله إلهي أونعمي عليهم كركودة أونعمي كو ألا أونعمي الله أكبر وكو كواس ومن النبيين نبيالك إلهي يوصي الديقين كو رومين تبدنا أما كو رون تبدنا وحاوي وا أصحابتي أنبيادة كو دي أفادش أها سي فضل قبلنا أنبيوي نبيال كان سا أصحابتو دي كو أغو سي فضل قبلنا وي أو صديقين تها يو الشهداء الشهداء دا معي قودو نقنايا كو شهادو شهيدو ودادي حقا هيد إيه سحدا هيد كو شهيدي ماها كو مانتا إسلام كي قوبايا أما قرحينايا أما راك تايلاينايا kuwaas shahaado ma ah bal waxaa laga yaabaa inay naarta ugu horeeyaan dadka dhan wa saalixiina iyo kuwii saalixiinta ahaa ugu wanaagsanaa oo saalixiintaani waa kuwii intii hore waxay ka soo horeen nabiyaalkii iyo sidiiqiintii iyo shuhadada intuba saalixiin weeye marka saalixiintii kuwaas ka soo haray weeye saalixiintana waxa weeye waa dadka u taagan xuquuqda ilaahay iyo xuquuqda bini aadamka intaba oo ilaahay xuquuqdiisa u taagano cibaadadii allah ila imaanayaan bini aadamkeena xuquuqdooda u taagan oo caawinayo garab istaagayo wixii xuquuqda bini aadamku lahaana gudanaya kuwaas ayaa micigooda noqonayaan ilaahay wuxuu leeyahay waxaasuna waxaana wanaagsanaaday ulaa'ika kuwaas rafiiqan kuwa lala rafiiqo kuwaas ayaa u wanaagsanaaday marka waxa weeye qofkii jeclaada ilaahay iyo rasuulkiisa qofkii addeecaahay maqaamkaas u tagaya qofkii jeclaada sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa nin inta u yimid wuxuu yiri rasuulka ilaahayow anigu macnaha qof haddii uu dad jecel yahay ka waran uusana gaarin oo camal falkii iyo waqtigii imanna uusan ku gaarin markaasuu nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam waxa weeye qofku wix dadka uu jecel yahay uu micigooda noqonaya asxaabti aada ayay ugu farxeen hadalkaas ilaa uu anas binu maalik uu yiri anigu waxaan jeclahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo abuubakar iyo cumar waxaana rajaynayaa iyaga micigooda inaan noqdo jacaylkii ayaga aan jeclaa awgiisa yaanaba camalkoodo kale la imaanay ilaahay wuxuu leeyay waxaasuna ulaa'ika kuwaas ayaa wanaagsanaaday rafiiqan dad lala rafiiqo oo lala saaxiibo kuwaas ugu wanaagsan daalika haddaba kaas oo ah in oo dadka ilaahay u nicmeeyo micigooda la noqdo lala jiraahay alfadlu waa fadli iyo siin iyo dheeraad oo min allah ilaah xaggiisa ka hata ilaahay baa iska siiyey siin ilaahay weeye ee ma ahan qofku wax uu mudan yahay wakafaa billaahi ilaahay ayaana ku filan caliiman mid og oo ilaahayba og qofka mudan ilaahayba og qofka oo raacay rasuulka iyo ilaahay addeecay qofka maaragtay
محبدي لغا هلي وحاس ودن إلهي سبحانه وتعالى أي أوك إلهي سيدو كلا أوك قفك آن مضنين ووحوية آن راعين خلافي إلهي رسول كيس يا أيها الذين ضدك آمنوا ألفهم يو خذوا بحا خذوا قاطا حذركم دكتون دين وفنفروا بحا ثبات أدنكو كوح كوح وقايب غايبة أو انفروا بحا جميعا حالاتهم دمان إلهي وحو النور شيئا جهاد كيو كسي هدليا رسول إلهي سبحانه وتعالى وحو ليه وردتك مؤمنين تأهو أن دكتوني دي نقاط ودكتوني دي قابك أو قادنا يسان وحوي حد بحالات دي الوجيرو وحا أرنتاس دادك الخبرات دا أوله ملتاري جي يعيدن كهو قامين ايا ايا اللو لان نقون ايا حد دي لوبا هاي هاي ان او كوح كوح لوبا حو او حد با إلالا لديرو ميل قوني حد با قيب قيب دقالك اللو آد اي حد دي هال مر لأسو درها عيا دادك سالو لان ايا مركز إلهي وحو لي يا أيها الذين دادك آمنوا الله رميو خذوا قاطة حذركم دكتوني دينا وفنفروا بحا واتن دكتوني دي غابك الله قادنا يا فنفروا بحا ثباتن أدنكو كلا تكسنو قيب قيب هو إلى لوين أكلا غوغوان أو ينفروا بحا جميعا حالاتين دمانو أدنكو ودجير هال مرقورة مركا وحا اللو لن نقونا يا أرنتاس مربا يعني سيد الله بحايو عدا أقوان تقوله خبرة تقوله وإن منكم أدنك وحا أدن كم إذا لمن ضد لا يبطئ أن وحسنية أما وحسي قلنا يضدك كالي فإن أصابتكم هدي أي كهبسة مصيبة لبات هدي تابته قال وحو له قد أنعم الله إلهي أي أي نعمي علي إلهي بأن نعمي علي كوركي إذ وقت أي ألا أي نعمي لم أكن أنا حين معهم أي معقود شهيدا مد حاضر أو قوب جوغ وأن هدي إذن تابته لباته ولئن أصابكم هدي وإذن تابت فضل دارد أو من الله إليه حقي سكا هذانا لا يقول أنه حليه هاي كألم تكون وبا سيد أيضو أي سأهان بينكم لحدي نيو بينه أساق لحدي سمودة كالكعيل أيو حليه هاي يا ليتني الله شليت دي دي هوغي كنتم حان أن قوي معهم أيق معقود أو فأفوز أن ليبانو فوزا ليبان عظيم وين إله وحلو نوغهد ليا منافقين تين منافقين إله إنه شجع يومرك إله ودجالك ضدك أمر هاي أي إله وحش شجع يا إن ضد أي كل حجيران مسلمين تمنافقين أمرك ضدك هسي إن مرك لبات مسلمين تسوقرت حلي الحمد لله إله بعين نعمة محايا لي دجالك هس كمان قيب قلي ها لبات ضد مسلمين تسوقرت أصلا ما أكل جعله وحقوق فرح يا السجع إن عن لبسوقرين كسله إله بعين نعمة محايا لماش اسمانا التقيد الساقة نفتي سو مركز كفكرية لكن دانكا كالها دي مسلمين تو اي قول قاران او قول ايستان او حول سوقان ايما ايستان وشالين ايا وحولي اي الله هو قيمحان او قيب قلوة دقال كاس سيان او ليبانو ليبان تسو عكوة دا قنيمو اي هانتي دا سام حوق السوهلو وماقع عاسي فان كاس حوق قارو مركز سيدا او اوهد لأي مركز ايكتد الهي وحولي اي وحامد دائن وليين وحريرة يجعل أي سيد الأحمر سيد قف إسلامات أو كلب وحليا ومرنا أولي هاي إلهي بان يقدر لبكاس أيسو قار لها مرنا أولي هاي محان وقايب قلي واي إلا هنتدس بسو كفكرية إلهي وحليا مركا وإن منكم وحا أدنك إذن كم دا مؤمنين تأه مركا مؤمنين تي كم ديهن منافقين تي وحلقوا دا حق الظاهر كي يموغالك كوري danka kala bayeesan muuminiinta kamid ahana waa munaafiqiin gaalaha laakiin muqaalka kore idinka tirsan yihiin wa inna minkum adinka waxa idin kamida muuminiinta laman dad la yubati anna tib digayo oo daahinaya dadka kale ayaga naftooda iyo dadka kale ba way waasi gelinayaan oo waxa ay leeyeen ka jooga yadna ku dhiban jihadka aadinina dagaalka aadinina ka jooga ila tashwiish furaya ama la yubati anna wahsanayo ayagaaba daahayo wahsanayo naftoodi waa wahsanayaan waxay leeyeen macnaha dagaalkii ka cabsanayaan marka kuwaas ay idin kamida munaafiqiinta fayan asabatkum hadii ay idin taabato idin gaarto musibaton dhibaato muslimiinta jaba gaaray waxa weey dadaa la lay qala wuxuu leeyahay qofkii oo meesha ku jira munaafiqa qad an'ama allah ilaha ya ni'mayo gargaaray calay korkay ilahay ba ii gargaaray id waqti ayaa la ii gargaaray lam akun ana ahayn macahu micigood shahiidan mid haadiray mar hadaanba aan raacin meeshaas lagu leeyday oo lagu jabay ilaahay baa ii gargaaray u leeyahay ha
marka saas u leeyahay ka alam takum baynakum wa baynahum mawaddatun ayada saas isula socota adinkii ayaga wax xiriira inaysan idinka dhaxayna mawaddaho meeshu ka shalay laha oo dhihla allah muslimiinta dhiba gaaray war hadda halays abaabulo war cadawga halays ka dhiciyo wariyaan meeshu ka dhihlaha ama kala shalaba asagan noloshiisu ku farax walaan asabakum haddii uu idin taabto fadlun dheeraad oo min allah il xaqiisa ka ahaado waad guuleysateen qaniimad soo hesheen adinkii gacantii sare noqday la yaquulanna wuxuu leeyahay ha ka alam takun sidii ayadoonba ahaanin baynakum adinka iyo baynahu dhexdiisa asaga dhexdiisa adinkii asaga dhexdiina ayadoonba ahaanin mawaddatun kalkacayl sidaasoo kale macnaha aayadda intaan hore waxa la yiraahdaa hadalka hore ku xiranta marka la yaquulanna wuxuu leeyahay yaa laytani daweysa marka marka la yaquulana wuxuu leeyahay ka alamta kun sida ayadoonba ahaanin oo aysan jirin baynakum adinka iyo baynahu asaga dhexdiisa dhexdiina ayadu aysan jirin ba mawaddatun wax kalkacayl iyo xiriir iyo naxariis iyo ayadu aysan jirin amoodaahe wuxuu leeyahay yaa laytani allahoogaye talla'e kuntu maxaa u noqon waaya macahu micigooda oo aan u raaci waaya dagaalka xoogu geli waaya wa fa fawza aan liibaano fawzan liibaan cadiiman weyn waxaan dagaalka xoga geli waayay si aan liibaan weyn u liibaano macnaha qaniimadaas waxaga soo ruqsado hantidaasi aan wax uga helo alla maxaan dagaalka xoga geli waayay u leeh liibaantan marka uu sheegaya waa dagaalka gelidiisa ma ahan liibaan aakhira inuu ka hadlayo intaasayn casharkeena ku joojinayna wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu